haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid noqon doona xuutiyiinta oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay ugu soo rogi lahaayeen canshuur maraakiibta maraysa baabul mandab. haddaba maxaa la gudboon dowladaha Jabuuti iyo Eritrea oo halkaa iyaguna wax ka degan? xaalku siduu ku dambayn? wararkii ugu dambeysay arrimaha laga qoray ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. ciraaq oo si weyn madaxdeedu ay ugu kala qaybsameen weerarkii saakay wadajirka ahaa ee ay ku qaadeen Maraykanka iyo Sacuudiga. madaxtooyada oo si weyn u cambaaraysay weerarka lagu soo qaaday awlaadda Iiraan, halka ra'iisul wasaaraha Ciraaqna barito Sacuudigu ay ku casuumeen dalkooda. sheeko la yaab leh iyo xiisada gudaha Ciraaq oo cirka gashayna waan idiin soo gudbin doonaa. Trump oo mar kale u hanjabay Iiraan, sheegayna inuu weerar weyn ku qaadi doono Iiraan. qodobadaas ayaynu barnaamijka galabta ku soo qaadanaynaa. intaan ku jirnana wixii warar soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto shirkadda caan baxday shirkadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. oo waa shirkadaasi caanka ahi waa shirkadda lagu magacaabo Emara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Leilani Road. aad aragto wuxuu ka bilaabanayaa 4 bedroom DSQ, 3 bedroom DSQ iyo 3 bedroom DSQ iyo 2 bedroom DSQ. adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhibid aan ugu magac daray hoygu waa muhiim hantiyeel oo soconaysa 5 bilood. hadda ka hor qiimo dhibidii aan soo celinay 2 bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. haddana mar labaad waan soo celinay. waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan adeegga maamuus ee shirkadda Hormuud. waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya, ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira. naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212 4 gees. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. haddaba bulshada meel kastoo aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena labaad. maanta waa Arbaco, taariikhdu waa 29 bisha 7 2026. wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyadoo dhowr qodob oo aad muhiim u ah ay soo kordheen. marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo hanjabaad cusub u diray Iiraan. haddaba Al Jazeera ayaa lagu qoray Trump wuxuu yiri waxaanu si awood ah u garaaci doonaa Iiraan. wuxuuna sidoo kale sheegay inuu Tahraan siin doono darsi aad u weyn oo aanay markaa horey u arag. haddaba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacada maanta waxa uu mar kale u dhaartay oo uu wacd ku maray inuu weeraro xooggan ku qaadi doono Iiraan, isagoo cadeeyay in Mareykanku uu isu diyaarinayo inuu Tahraan baro 10 aad u adag kadib weerarkii dhawaan ay ku qaadeen Iiraaniyiinta ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Urdun. hadal uu siiyay telefishinka la yiraahdo Fox News, Trump wuxuu ku tilmaamay maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan
kansarka adduunka ayuu sheegay, magaca ayuu isticmaalay isagoo ku nuuxnuuxsaday in howlgallada militari ee dhowaan ka dhacay ciraaq lagu sameeyey iskaashi toosa oo lala yeeshay dowladda waddanka ciraaq. madaxweynaha maraykanka wuxuu sharaxay in weerarkii dhowaan ka dhacay iiraan uu ahaa mid lama filaan ah, isagoo xusay in ciidamada maraykanka ay haysteen daqiiqado yar oo ay kaga jawaabayeen inay kaga hortagaan gantaalaha iiraan ay soo ridaysay. hadalladan ayaa waxay muujinayaan koror weyn oo ku yimid xiisadaha militari iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Washington iyo Tehran. markii uu hadalka jeediyey Trump oo hanjabaada ah, markiiba waxaa mar kale haddana cirka isku shareeray shidaalka caalamka. haddaba waxaa la filayaa in Trump uu bal ka dhabeeyo iyo in kale. Trump shalay waxaa ku akhriyay ninka la yiraahdo Netanyahu faylal waaweyn asagoo wato White House ka galay. nimanka Iiraan waa inaad tallaabada ka qaadaa, waa inaad tallaabada ka qaadaa, waa inaad tallaabada ka qaadaa. nimanku waxay haystaan nuclear, Jabal Fas waa inaad duqaysaa, waa in waxaan nabadda iyo ku ordaysa Georgia leeyahay. ninkan odaga markay is arkaanba warkiisa waa dafaasay. telefoonka markay yihiin oo xoogaa raga iska dhigaa, laakiin hadday fool isaga hor yimaadaan ninka Trump madaxu laalaadinaya. ninkan marka waxaa leeyahay hadalkan adeega iyo dagaalka iyo qabqabta waxaa ka keenay ninka Netanyahu ayaa arkay shalay. marka hadda waa hanjabaya, Iiraan waa agsaana yeelaya, waxaan jawaab ka bixin doonaa, waan ka argudanaynaa askartii ay nooga laayeen Urdun. meesha 3 leeba ku dhimataa lahayd maxay tahay askarta 200 oo ciidanka ilaalada kacaanka sheegayeen ma rura. ninkan hadduuba soo baraarugo wuxuu leeyahay askartiina laga dilaa weerarayna. meeqay dileen ayaga xisaab aan la soo koobi karin maalol badilaan. marka halkaasuu maraya. qodobka marka wuxuu ka mid yahay qodobada xiisada sii abuuray, cabsida sii abuuray, shidaalka adduunkana kiciyay. maalmo ka hor shidaalku xogaa wuu soo dabcay. sababtu maxay ahayd? Trump weeraradii joojiyay, wada hadal aan galaayo shidaalku waa raqiisa xogaa yar. Iiraan garaaca ma yiri cirku galaa, hadda maanta cirku ku jira lagu leeyahay shidaalka qiimihiis. sheeka timid marka warkaas halkaas markaa kaga gudubno qodob kaloo buuyiba yimid. nimankii Xuuti waxay leeyihiin cashuura qaadayna. xagee ka qaadaysa? baabul mandaba ka qaadayna. ahlan wasahlan baabul mandaba. saaga wax u jiraan annaga meesha iskale ciddi soo marto markab kastoo soo maro hadda waxaan ka shaqaynaynaa daraasada inta laga qaadi karo waxaas. Eritrea degan, Djibouti joogta, dowlado badan jooga meesha. nimankan marka way soo jeesteen. Iiraanna waxay leedahay Hormuz ka qaada, iyaguna waxay leeyihiin baabul mandaba ka qaadayna. labadii wado oo istaraatiijigeed qariirada idinku tusi doonaa. waa yaabaysaa sheekada meesha ka socota. haddaba markaan idin tuso telefishinka Al Jazeera ayaa goor dhow qoray, wakaalada wararka ee Reuters ayay u sheegeen Xuutiyiintu inay daraasad ku hayaan qaabka iyo inta ay ka qaadayaan canshuur baabul mandab. haddaba wakaalada Reuters oo soo xiganaysa warbixino dhanka gobolka ayaa waxay sheegtay jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen inay hadda ka shaqaynayaan sidii ay canshuur ugu soo ragi lahaayeen maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa koonfurta Bahrul Ahmar ama Badda Cas, kuwaasoo markaa ay sheegeen inay ka qaadi doonaan lacago ay ku tilmaameen inay yihiin lacago rusuum ah ama canshuur inay ka qaadi doonaan. jamaacada ayaa sheegtay dhammaan maraakiibta halkaa soo maraya baabul mandab ee halkaa ka faa'iideysanaya inay markaa bixin doonaan kuwa shixnadaha wada ee ganacsiga ah lacagta canshuurta. marka waa runtii sheeko cajiiba sooma, waa sheeko yaab leh, waa sheeko runtii culus. aan idin tuso marka khariidada. marka hore waxaan idin tusinayaa
baabal mandab keligiisaan idin tusinayaa inta dowladood ee halkaa wax ku leh ee joogta markay leeyihin nimankan cashuura ka qaadaynaa. haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeya. hadda baabal mandab waa meeshan yarta ah. yaman xaggee ka saaran tahay, jabuuti halkanay ka saaran tahay, eritrea halkaasay joogtaa, suudaan iyo koray sii xigaan, dhankan kale hoos marka loo baxana soomaaliya ayaa soo xigta. marka meeshaa yartaa jabuutiyaaba uga dhowba sida hadda muuqata khariidada. yaman iyo jabuuti ayaa halkaa wada saaray, eritrea way ka durugsan tahay. marka khariidadaasu marka waa halkaas. khariidadan kale sida ay rabaan marka iiraan iyo xuuti waa sidan. labada meel ee calaamadaysan ee goobaabinta guduudan la geliyey, dhankan soke waa yaman iyo baabal mandab iyo waa dhulkan. xagga shishana waa meesha la yidhaahdo marinka hormus. labada meel waa laba albaab waay, waa ujeedaan baddii labada meeloo laga gelayay wadamadii carabta iyo wixii oo dhan halkaasee marka waxay rabaan kuwaasna inay halkaa canshuur ka qaadaan, kuwaana halkan canshuur ka qaadaan iyaguna. marka waa sheeko runtii yaabla waaye. waa arki doonnaa kolay jawaabaha ay bixiyaan dowladahan kale nimankan qorshaha ay wadaan. qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. ma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? markasu daaru taqwa waxaa kugu baraya qur-aanka hab casriga online ah. maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaada, luqada carabiga iyo culumta shareecada. isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan horugaad. waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. hamogaadi dugsiga markasu daaru taqwa. qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka, nimankii ciraaqiyiinta dhexdoodii ka dhex tafatay waa ishayaan. saakay weerar wada jira maraykanka iyo sacuudiga waxay ku qaadeen maleeshiyaad shiica oo iiraan awlaadeedii ah oo la yidhaahdo alxashdu shacbi aa la yidhahdaa. alxashdu shacbi waa maleeshiyaad dowladda ciraaqna ciidan u ah, iiraanna awlaadeedii ah waaye. nimankaasu marka saakay xarumahooda la weeraray, dadna waa laga dilay, tiro kalena waa laga dhaawacay. madaxtooyadii ciraaqa marka aad u xanaaqday. madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxawaaye ra-iisul wasaaraha awood badan dastuurka ciraaq, laakiin madaxweynuhu brotokolaadka iyo waxa kan iyo howlahan u qaabilsay. madaxweynihii marka aad uga xanaaqay waxa wadankiisa ka dhacay. haddaba marka hore aan idin tuso sheekada sida ay u dhacday. madaxtooyada ciraaq ayay leedahay aljaziira si kulul ayay u cambaaraysay xarumaha xashdu shacbi ee la weeraray. haddaba waxaa leeyahay madaxtooyada ciraaq waxay aad uga carootay oo ay u cambaaraysay weerarada lagu qaaday xarumaha ciidanka la yidhaahdo alxashdu shacbi ee ciraaq. waxaana la sheegay halkaa inay ku dhinteen askar, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. haddaba madaxtooyadu waxay sheegtay in weeraradaasi ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo xadgudub ah oo aan la aqbali karin. waxayna sheegeen inay tahay mid meel ka dhac ku ah qarannimada ciraaq iyo mu'asasaadkeeda ama hay-adaheeda amniga ee rasmiga. madaxtooyada waa madaxweynihii warkaas u qaatay. saakay sacuudiya maraykanka waxay nagu soo qaadeen waa wax meel ka dhac ku ah qarannimadeenu le. ciidankan waxay leedahay alxashdu shacbi, waa ciidan ciraaq ay leedahay. awlaadii iiraan iyo waxa kan iyo aday ku taala. annaga ciraaqiyiin waayu leeyahay dadkan. iiraan hadday rabtaa taageerto, laakiin dad ciraaqiyiin in la laayo ma banaanu le. waay sheekada kale marka meesha taagan waxay tahay maanta oo arbaca ah ayuu ka ballansanaa ra-iisul wasaaraha ciraaq inuu sacuudiga tago markii weeraradan waxaan dhaceen oo dib u dhacay. laakiin hadda wuxuu leeyahay waa tagaa beri, khamiista beritaa sacuudiga tagaa, heshiisyaa la soo saxeexanaa. maaragtay sacuudiga ii yeereen. ninkaa sacuudiga uu ku xiran yahay maraykanka, hadda dhowna maraykanku ka yimid, waa ninka prime ministerka. marka waxaa leeyahay prime ministerkii madaxweynihii waa kala socdaa. madaxweynihii waana laku soo duulay, xadgudub baa nugu sameey leeyahay. kana wuxuu leeyahay si fiicanay yeeleen sacuudigii maraykan. marka sheekadu marka waa sheeko halkaa baraysa. iiraanna si kululay u cambaaraysa
awlaadaydii lagu taabtay ee Ciraaq wax la aqbali karaba mana ka yeelayna Sacuudi Mareykan inay markale ku laabtaan marka sheekooyinkaas ayaa soo kordhay barnaamijkeygii labaad inta ayaanu ku soo gabagabaynaynaa fakarkiina aragtidiina waa noo muhiim soo qora asxaabay inta aan markale kulmayno barnaamijka fadlan like gareeya oo share gareeya haddaad nagu cusub tahay subscribe ka samayso YouTube-keena Facebook-gana follow gareey inta aan markale kulmayno nabadgelyo